okay. waxa weeyaan waa aniga oo caashaa ciidankan idada u ahaa oo aan helay khalad baa dhacay un askartii baa soo wacday marka waxay yiraahdeen markay ku wadheen meydka qaadeen warqadii ninka dhintay ka dhacday warqada naasir bay ahayd cabdinaasir bay ahayd waa laga xaday isagaa iminka nin sheegi doona afkiisa kabacdi waxay soo waceen meeraha shantii waxaa dhadaba ninkoo bacdameed khalad samaysteen la khalad kale ma aqbari karo inankii geeya meeshii aada ku jiro isagoo dejustiin meydkiisaba noloshiisa ma caawo la kala bixi maayo dee waa kano way isweyi keeneen wuu nabad qabaa okay habo alhamdulillah alhamdulillah hooyo macan waan caafimaad qabaa boqolkiiba boqol waan caafimaad qabaa waa la inagaga naxeeyey ma aha hooyo macan qof ka dhintay aniga shandadaydii bogodmanigayga shandadaydii baa layga xaday sidaa daraaddeed buu khalad kuu dhacay qofkii xaday iyo qof kale qof uu yahay garan maayo qof baa laga helay markaa sidaa daraaddeed baa loo yidhi waxaa dhintay cabdinaasir anigu waan caafimaad qabaa alxamdulilah calaa kulli xaal boqolkiiba boqol waan caafimaad qabaa anaana hooyay nala soo hadlaya niyada dejooya waan dareemayaan xoog lagaaga naxiyey insha allah bismillahi karim ayaan kula soo hadlayaa hooyo wakaa habreertay macaane aniguna niciimaan ahay halkanaan fadhiya marka waxa xalay oo dhowaan ku ooya waxaan laala ilaahayo ilaahayo hooyada ilaahay alxamdulilah iminka ilaahay bay naga soo furtay kaa kaleba waa soomaali laakiin miskiinka shandadiisii adreyskiisii la caawo waanu soconay ilaa maanta boliis iyo meel kasta alxamdulillah inankeenu waan soo helay uu nool yahay marka habareer macaane niyada kheyr u sheego waan ku faraxsanay in inankeeni la helo alxamdulilah asalaamu calaykum stop there okay but it's